dagaalka xildhibaan yaasiin farey oo abgaal ah iyo wasiir faki oo habargidir ah oo cirki isku shareeray beesha madaxweyne xasan sheikh iyo yaasiin farey meelaha ay degaan annaga ayaa xuraynaynaa farey ayaa jawaab culus siiyey isla markaasna dhegta dhiigga u daray wasiir faki waxa uu yidhi annaga ayaan meelahayna xuraysanayno cidna uma baahnin xildhibaan yaasiin cabdulaahi farey ayaa u jawaabay wasiirka arrimaha gudaha axmed macalin faki oo xarardheera ka sheegay inay xurayn doonaan degmooyinka dhowaan laga baxay ee ceeldheere galcad ilaa ceelbuur yaasiin farey oo soo saaray qoraal dheer ayaa sheegay in deegaanadaasi ay xuraysan doonaan dadkii u dhashay kuna dhashay oo u diyaarsan inay la dagaalaan argagixisada ayuu yidhi fadeexad ayaa maalmo dhaweed ka dhacday coos weyne galcad ilaa masagawaa kadib markii beesha uu madaxweyne xassan sheekh maxamuud io yaasiin farey ee halkaasi isaga baxeen khawaariijta ay dib ula wareegeen fadeexad culus ayaa ku dhacday beelweynta abgaal waxa uu yidhi yaasin faray deegaanada bariga galgaduud iyo mudug <laughs> waxaa u taagan oo xuraynaya dadka u dhashay ku dhashay iyo kuwa matala oo kaashanaya xoogga dalka soomaaliyeed waana ugu mahad celinaya garabka ay siinayaan bulshada soomaaliyeed iyo sida ay u ciribtirayaan khawaariijta ayuu yidhi yaasiin farey qoraalka xildhibaanka ayaa intaasi ku sii daray hadalka ka soo yeedhay axmed macalin feki ma aha mid ka turjumaya loo akhrin karo ama loo fasiran karo abaabul bulsho mas'uuliyad iyo mawqifka dib u xuraynta waa kala qaybin bulsho iyo kala dhantaalida juhdiga socda sidoo kale xildhibaan yaasiin farey ayaa qoraalkaani ku yidhi hadalka fiki waxa uu la mid yahay kadafyadii uu ku suntanaa sooyaalkiisa siyaasadeed ee ahaa nomoor reer hebel ama hadda no ka hor ayuu yidhi nomor abgaal wasiir faki oo markaasi ahaa mucaarad aad u xooggan isla markaasina ka mid ahaa ururkii badbaado qaran ee ka soo hor jeeda farmaajo sidoo kale wuxuu yidhi ijaafooyinkii uu horay ugu geystay ciidamada qaranka guud ahaan si gaar ah ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed oo uu ku tilmaamay sifooyin aan u qalmin oo sharaf dhac ku ah yaasiin farey ayaa ku dooday in dadka deegaanadaasi ay waayo badan ku soo jireen halganka adag isla markaasina aysan u qalmin hadallo niyad jab ahi isagoo rajo ka muujiyey in mar dhow uu guulaysan doono halganka ay ku jiraan dadka dega bariga gobolka galgaduud marnaba uma qalmaan dadka xaq udirarka ee dhiiggooda shubayey afar iy tobankii bilood ee lasoo dhaafay iyo xoogga dalka soomaaliya in hadallo meelkadhac ku ah ay ku hadaaqaan siyaasiyiinta uu ka lumay bartilmaameedka iyo jihaynta dib u xuraynta dalka halganku waa uu guulaysanayaa jawaabta uu yaasin faraysiiyey wasiir fiki ayaa hadalhayn ka dhex abuurtay baraha bulshada fiki ayaa in ka badan toban cisho ku sugan degmada xadrardheere oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee dhowaan laga xoreeyey khawaariijta wasiir faki ayaa maalin ka hor xarardheere ka sheegay inay abaabuleen ciidan xoog leh oo ku filan inay kooxda khawaariijta ka xureeyaan dhulka ay ka joogaan galmudug waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socdo ay xarardheere tagaan madaxweynaha galmudug taliya mahad salaad iyo madaxweyne xasan sheikh maxamuud si kastaba ha ahaatee hadalkii ka soo yeeray wasiir faki oo ahaa deegaanadaasi annaga ayaan xoreynaynaa xildhibaanayaa horey u sheegay inuu gafaf badan hore u geystay wasiir faki dagaalkani ayaa cirka isku shareeray dad badan ayaa u arka hadaladaani labadaani siyaasi in ay wax u dhimayaan dagaalka ka dhanka ah khawaariijta isla markaasina loogu xuraynayo galgaduud dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka